shacabka iyo maamulka deegaan hoosaga gobolka galgaduud ee maamulka galmudug ayay xilligan ka soo yeeraysaa qeylodhan xooggan oo ku aadan dhibaatooyin ka soo wajahay dhinaca nolosha. Deegaanadii qaar ayaan ilaa iyo hadda la gaarsiin adeegyadii dowladnimo, sida deegaanka lagu magacaabo Ceel Dheere oo ka mid ah deegaanada hoosaga gobolka galgaduud ee maamulka galmudug. Duqa magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka galmudug, macalin cabdiraxmaan geedo qaru oo kulan kaga qayb galay isla gudaha magaalada dhuusamareeb ayaa sheegay in deegaano qaar oo hoosaga gobolka galgaduud ilaa iyo xilligan aysan gaarin adeegyadii dowladnimo ayna ka jiraan dhibaatooyin dhinaca nolosha. Gudoomiyaha ayaa sheegay in deegaano uu ka mid yahay Ceel Dheere ee gobolkaasi hoosaga xilligan aysan ka jirin adeeg dowladnimo, loona baahan yahay in shacabka iyo dowlad goboleedka galmudugba ay iska kaashadaan sidii halkaasi loo gaarsiin lahaa gargaar ay u baahan yihiin shacabka halkaas ku sugan. Gaar ahaan waxaa laga leeyahay Ceel Dheer, Ceel Dheerna dowladuna ma tegi karto, bulshada deganna adeegii dowladnimo hadduu yahay amni iyo hadduu yahay waxbarasho iyo hadduu yahay caafimaad iyo ganacsi hadduu yahay isdhexgal bulsho hadduu yahay intaba waa ka qadsan yihiin iyo samafal intaba in la gaarsiiyo dowladnimada rabaan kowna adaa ka ah caawa inaad maaragtay hawshaas aad. Gobollada galgaduud iyo mudug oo ka mid ah maamulka galmudug ayaa xilligan deegaano hoosaga waxaa ka taagan xaalad abaareed oo aad u daran oo shacabka qaarkood ka laysay xoolihii ay xanaaneysanayeen ee u xirnaa ka hor inta aysan la soo dirsin musiibadan rabaaniga ah ee dalka oo dhan camimtay. Cumar Guxurbaynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.